وقت ay ka arsantahay muddo 3 bilood ah doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliland ayaa waxa taliska guud ee ciidamada Soomaaliland ay heegan geliyeen ciidamada kala duwan ee booliska taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland taliye guud ee Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ay weheliinayaan taliye ku xigeenka labaad ee ciidamada booliska iyo afayeenka ciidamada booliska ahna taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta taliska guud ee Soomaaliland waxaana halkaas ku sugnaa ciidamada kala duwan ee booliska oo iyagu qayb ka ahaa hawlgalkani ugu horeen waxa halkaas hadlay afayeenka ciidamada booliska waxaana uu ka hadlay ujeedada loo hawlgeliyay ciidamada booliska markii hore Ilaahay baa mahadlay markii xaytana waa arkisan madaxda ciidanka booliska oo ugu horeeyay taliyaha ciidanka boolisku halkii waxay heegan ugu yihiin iyagoo gudanaya xilkii waajibaadka loo igmaday inay hadlaan amniga dalka si aad u xoojiyaan halkii loo kaliya maaha taliyaha ciidanka boolisku waxa markuu bixiyay dhamaan gobolada oo dhan oo wada caynkaas ujeedada halkii la isku yimid waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Soomaaliland waa arkaysana taliyaha ciidanka boolisku wixii kale ee dhibanatay ayaa loo sheegi doonaa sharciga waa loo sameeyay dhamaan dadweynaha Soomaaliland si awalba caadadan u ahayd waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa in ciidanka booliska la shaqeeyaan oo si ay ula shaqeyn jiray ba wixii ay arkaan u soo sheegaan sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay taliye ku xigeenka labaad ee ciidamada booliska Soomaaliland waxaana uu tilmaamay in meel looga soo wada jeesto sugidda amniga kulankan saaka halkan sugumana ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan qayb kasta taasoo loogu diyaar garoobayo hawlaha adag ee ciidanka ku soo foodle sida doorashooyinka iyo adkeynta amniga taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliska si loo hanto hawshayada adag taasaan ugu imanay faahfaahinta iyo wixii dheeraada waxaan u dhaafayaa taliyaha ciidanka ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland waxaana uu sheegay sababta ay u hawlgeliyeen ciidamada inay qayb ka qaataan ilaalinta amniga iyo waliba sidii markaasii xasiloonida loo sugi lahaa halkan waajibaadkan isugu nimid sida caadada noo ahayd waxa weeye adkaynta nabadgelyada maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii waxa weeye ciidanka booliisku wuxuu u dabran yahay uu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland waxaan u sheegnaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka qaadi doonaan talaabo adag oo sharci ah waafaqsan ciidna lagu xadgudbi maayo ciidna xadgudub ciidan ku sameey maayo laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada wax u dhinto waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono talaabo adag oo sharci ah ee aad iyo aad ka wanaagsan waxaan u soo jeedinayaa fariin inay sidii wanaagsanayd ee walba ciidanka booliiska loo shaqeyn jireen aan ku hambalyeynaya ay ciidanka booliiska la shaqeeyaan waxa kaloon halkan ka faraya oon fariin u diraya dhammaan shacabka reer Soomaaliland inay amnigooda sida walba ilaashan jireen u ilaaliyaan hawlgalka ciidamada amniga Soomaaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dalka ay ka jiraan loolan siyaasadeed oo u dhaxeeya xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee ku tartamaya kursiga golaha wakiilada Anshaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa